محاين كو غان كرنا قرشياشي هاليستا بدنا إلا إيا حد أنا صعودا إي هو انتا مقالا دالا أسعان ودوهر سيدي قوش لما فلانكا ديريرتا سياسة ديد إي سومالي لان للا عياري أيا وحا كوكا كلا قايبين تاه بيلاها سومالي لان أو أها قضب آدو مهيمها إيو سيدا أوكالي لدقال لانكا دقالها أو أي كوكا هايد قبيستا سوقيا دواوين إيو سيدا أوكالي بربورين تاكاب إياشا دقالها إي سومالي لان kala furfurka ciidan soo dhismayay 230 sanadood ee ugu dambeeyay kaasi oo 80 km oo kaliya u jiray magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa jira xubno tiro badan oo masuuliyiinta dawladda iyo sidoo kale shacabka ka tirsan kuwaasi oo ah hunta qarsoon xubnaha qaar koodna maba qarsadaan waxa ay yihiin qorshayaashooda iyo talaabooyinka ay qaadayaan waa la socda warbixinteennana ayaynu daboolka kaga qaadaynaa siro ku duugan sidii ay Soomaaliland uga guuleysatay huwanta magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soo. Sanadihii ugu dambeeyay dirir hoose oo aan meel la dhaafin ayaa Soomaaliland ku socotay taasi oo shacabka iyo dawladduba aanay ku baraarugsaneyn. Waxaa dirirtaasi horseed u ahaa xubnaha dawladda ugu sareeya kuwaasi oo daacadnimo iyo sidoo oo kale danta dalka iyo dadka lagu doortay. hase yeeshee uu adeegayay huwanta magaalada Lascaanood ka dilaacday 8 bilood ee ugu dambeeyay taasi oo markii ugu dambeeyay guulo lama filaan ah ka gaaray hadafkii ay lahaayeen hase yeeshee ay keentay habacsanaan dhinaca shacabka iyo dawladda ka timi oo labaduba ay ku leeyihiin daliil waxana ay ka bilaabeen diriirtooda talaabooyin aafa ah kuwaasi oo lagu gubaayo suuqyada waaweyn ee Soomaaliland waxaan cadeyn u aagaraad jaamac garaad Cali oo ka hadlaya goob fagaare ah ayaa waxa uu sheegay wajale iyo birbiraah in aanay si nabad ahaanayn iyadoo magaalada Lascaanood lagu garaacayo maraafiic waa sida uu hadalkiisa u dhigay tan iyo ay markaas ku baraarugeen inay huwanta magaalada Lascaanood doonayso gubista suuqyada iyo sida oo kale goobaha kaabeyaasha dhaqaalaha Soomaaliland ay ku tirsan yihiin iyadoo suuqii weynaa waa heena aan la garanayn ilaa iyo hadda cid gubtay xukuumaduna ay wali baaristii ku maqan tahay suuqa wajale ayaa lagu xajiyay oo toddobaadkan uu ahaa kaasi oo ilaa iyo hadda aan isagana la garanayn cidii gubtay iyo sababihii keenay in suuqaasi uu dabka kaco weliba intaas oo kaliya ma aha wax laga sii digayaa dekedda birbira iyo suuqa gubanimo oo ku yaala magaalada Hargeysa dabagal iyo baaris dheeraad ah oo ay warbaahinta xuquuqal sameysayna waxa ay ku soo ogaatay dabkan inay ka dambeyso huwanta magaalada Lascaanood oo xataa haddii ay ka guuleysteen Soomaaliland ay ilaa iyo hadda sii socoto diriirtoodii iyo la dagaalankii dhinaca dhaqaalaha hase yeeshee jaariskaasi waxa bixiyay dawladda Soomaaliland iyo shacabka oo waqtigan xaadirka ah aan isku duubnay qodobka kale ee huwanta magaalada Lascaanood guusha siiyay ayaa ahaa inay kala qaybiyeen beelaha Soomaaliland taasi oo ay qaarna soo dhaweysteen qaarka kalena iska fogeeyeen oo sheegeen inay cadaawad gaar ah u qabaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka oo aan jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimadeeda u danaynaynina huwanta magaalada Lascaanood ayay qaarkood la safteen taasina waxa ay keentay inay ku guuleystaan kala furfurka ciidanka qalabka sidaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay ku dhex samaystaan xubno iyaga u adeega kuwaasi oo aan la ogeyn si weyna farta loogu mideeyo inay ka dambeeyeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland khasaarihii ka soo gaaray 25kii bisha 8aad magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soo xildhibaano iyo wasiirro gaar ah oo iyaga u shaqeeya ayay ku leeyihiin gudaha Soomaaliland kuwaasi oo qaarkoodna aaminsan yihiin qaarka kalena aanay qarsan qorshaha ay wadaan iyo aragtida ay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliland oo si weyn u kala qaybsan aragtida iyo siyaasadda huwanta magaalada Lascaanoodna ay keentay ayaana la kala safta xubnaha kan oo qaarkoodna ay sheegaan inay ku saxsan yihiin hadallada iyo ficilada ay sameynayaan halka ay qaarka kalena si weyn uga soo horjeestaan maadaama oo ay tahay wax midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ah cadow warbaahinta xuquuqal oo baaris iyo dabagal dheeraada wada magaalada Lascaanood ilaa iyo Hargeysa inta ka dhaxaysa ayaa waxay kula wadaagi doontaa maalmaha soo socda warbixino xaqiiq ah oo ku salaysan sidii ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mid awood leh looga guuleystay iyo sida oo kale qorshayaasha ay huwanta magaalada Lascaanood ka fulinayso gudaha Soomaaliland shakhsiyaadka ku metela dawladda iyo sida oo kale shacabka
سيرتن او ان سير رسميه دبد او كيني دونو وخا قيب كا سيدي لو قبطي جنرال فيصل عبد البوتان اي عيد كدن بيسين غانت لو دكو وحنا اد كبغن دونتا قودبداسي او دنت حنها حقيقه ور